moran kasoo baxbaxa ciidanka dembiga dalka ka dhacay kulmiyaan waxaan dadka bilaadanka ku qancinna way la imanayaan niyahow waxaa fiican inay xishoodaan reer kulmi xishood weliba inay dhuuntaan baa wanaagsan arrimaha inay ka hadlaan ma qurux badna ciidan baa laga hadlay ciidanka haddaan maanta dhanaan u caayo walla waxaan ay ku yeeli karaa ma jirto laakiin haddaan janan iyo madaxweynaha hayay wasiir arrima gudeen jabiyo maxaabiistan iyo dadkan ula hadlaayo ma maamulkaas u aqoonsanayaa oo magaasaasu wadahadalka u bilaabaya mise si kale u xafkasmaynaya maamul la aqoonsasho ma jiro maraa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 
لكن ما كان واحد ما يستاهل هي سراكيش وما هو راح قال حبيست السكويدر سنيا قابك حبيست السكويدر سنيا حويان اك ومركا نبات قليل الوحنيه مدحوين ونزقل ويحكوا راديي وحول ور محابستنا السكويدر سنو وحي السومال لان كتبان السان اي السومال لان ادمان تسليدي هين ما انتو حبا السومال لان كتبان السان ميسك يمادو عين وضا هذا القرنمين ايو سيرو ايو سيرو نمنك ادوغو مال عدة جوابته او وجواب صح لغا هلي مرس بحياع بمشو عيد قرادة مرايا كوغار كلام مرايا اديان محابست السوور ايشن كو اميني مين نوود نسوور رسا وحنو عاسي ادوغو مشاكيد لكن سي وحويان ان ور سومال لان مالا ولا ولا عبد الرحمن يوحن قبا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو قف شخصيه ونهكسن ان لكن حل جاي هذا الشمال لن مريصو شخصيه ديسا ونهكسن قبو بدباده محابيست ان هو كامش بدباده محابيست وغما دواء او ان وغما دواء او وغا دوان مايو سول وغا دوان مايو وايو مدحين اساو سمودن كران يو ان وهاي اورن كران لو ارنت كوما جيرين او شان بال بار اسك تاغني دار وحس معالك وداني عيدو لا دركو دورني مركا هاد بيو واحد تلو مركا كويستيرا تا وحا كوين ولا ملولو مي تا وحا كو سريسا وينها مركا خيلكا لو داريا او عبد الرحمن ومنيسا iyo dadka halkan ku dhumanaya iyo jamhuuriyadda ee noqon kala garayna adey waa caadi ee reer Soomaaliya arkay intay iyo xisbiyada qaranka iyo diidan inay raasan qaranka la difaaco ku xisbiyada kasoo jeeda iyo Soomaaliland yalqay halkan halka loo dagaalka la galo diidan oo de wax kala wada wadaarada dib ku jiraana oo waa saasoon khaleef wuxuu goortay aad waa rogahay calanka cas iyo waxa ay halkaas oo wantiyo in abaryaray abtiyashay iyo halkii arintaas uu weeye had ka hadlay sadiga oo rajju taagsay oo rajju ah maayn waanu garanaynaa maxamed xaashi wanti gudaha ah rajju waa xadal oo rajju ma hadda maxamed xaashi rajju ma rajju waa ninkale ah ida ida wanta gudaha roday waxay horta deeqaar baa kaga orka xaq een ganacsatada dadka space ka soo gala dadka wanta halkan la isla xafdhiyo internet kaga jirtee de ku jira marka qarnimada iyo dowladnimada iyo sawalnay traffic la rabo taa waxa la dhawrta way ku jiraa marka deerunta doonsan yahay okay asoo jiraa oo dadka ay qurbaha joogo waxa la dhawn wada garanayo oo wixii ku deewantiyalka iyo de ku bixinayay lacagaha iyo waxa la dhawn xagga kasoo jeeda marka qaar wax isaas qaar kale wax kale leeyin oo dhodow wado ayaad muhiim marka qof kiidan tigu magara saynta uu nool yahay ka shaqeeya in guuleysan in ma googay maro maas abdo maasanti kaasina abdulkareem buu abdulkareem aad maasi abdulkareem oo aan kala waqti dib ku tagay laakiin naga joogtay la wadi kartid aan ma tahay ka hadlayna waa barnaamijka xisbiga wadaniga Britain laga yaabo in togo laga yaabo ma ay tagayba magaalada Gibiley ee gobolka Gibiley oo bartaana la leeyahay dadan ka dhigi doona ila 20 qof baa la leeyahay oo dawladda iyo dad madax hore ahaayo deegaanka ayaa ka qayb galay ama ku biiray doona xisbiga mucaaradka wadani isbadal doonku abdulkareem yaa shoo ka adagtay isbadal doonku waa dhaaray arimihi kale ee heesahan waxba leeyahay meelo fufu laga fangariyal fangariyal leeyahay arinta kale waxaan arintan masar masar oo hawleedii iyo hubki ay keentay magaalada caasimada ee Muqdisho iyo hubkaasi xaqee u qabanaya iyo hawlahan hawlo badan baa isku jira arinta Soomaaliya ku la xiriira oo hubka in loo isticmaalo meelaha qaar shabeelan lagu soo weeraro way urku qaar shabeelan marka todin wataas soo dhawaada ma joogaa ninka la yiraahdo yours mubah yours soo yours mubah fray yours joogaa ninka soo magayay maroolo anigu baa sii dhameysan lahayo waan kulli goorto bay tahayo waan iska tiglay igra laad intaan halweeray keen adiga laftigaagu ma sidibaysaa isbidi bari waxa wadan qolada wadani sidiba oo isku dhiibays badal doonka dadkii 12 qof ee argeysa ku aragtay wuxuu koronayaa 8 ama 9 ba kale
isbeddel doog ma raacday salaadiinti abwaaniinti xuqaalada dadkii madaxdi dadkii kale bulshada haweenki dhalinyaradi isbeddel doog abdikriiro maxaad ka leedahay kiin shirta inamaad shaqo qaran ee xirane la saanad kiri sidii soo deen ka ee wala sima lahayn horta waa weena raasan kala bad deeqaar ba ku xawiye taa iga abdi wali iyo isma ay waru diisa arintu waa arinta la saarood iyo arba sayd seba la soo keen kara runtii oo miin badnaas ma waa juun baan mid ka digirtay waan ku soo noqonaya waxa weeye wadamada waa la kala qabsadaa xabiis qaar ba afarta afarta sanadii doonayaan hala kala duun ku laashay hada dhigso hada waraa dhigso hada habiista laga soo israayil ma aad bas ka tagtay kumaran kuma dirsho dad shacab ah masakiina madaxweynaha Soomaaliland halkan buu ka hadlay ku leey aad baan ugu xumaarinta qaasa ka socota ciidamadiisina war ma hayo aad ka hadlay sabra horta waa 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 tan socdo inaar waa waan ka hadlayaa waxa xukuumadu ka qabatay iyo meeshii ka istaagtay iyo waxyaabahi qaldanaa iyo mas'uuliyadeeda ay u qaadayso laakiin ninka maanta difaaca qaranka aysa soo samaysanaya waa ninka noocaas ee ciidankii qaranka chief of commander-ka ciidamada buurta fulada Cabdiraxmaan buu Cabdiraxmaan buu ila Cabdiraxmaan buu inuu haanin kulo halaydo oo fureen bal amay oo fureen ee mayran oo fureen waxa aan ki mashkaal leeyahay inaan hadalka u soo noqdo marka horta difaac qaran ma jiro oo marka laakiin kaba soo qaad Cabdiraxmaan uha wadaqiye ka masuula ma Cabdiraxmaan bisimaha madaxweyne Muuse Bihi Cabdi wadaq waxa ka masuul su'aalaha ku siinaya taasan u soo noqoraya maalinkii wada hadalada la furay ee magaranaysa ay la astaanood uu dagaalku ka dhacay aroorti maxamed kaahin oo maxayda wasiirka arrimaha gudaha ah rugcadaam mujaahid waxa weeye qarankan u dhaartay masuuliyadiisana maalinka ay dusha ka saarnayda isagoo aan gorgortan ka gelin qaranimada Soomaali ayuu dhex fadhiyay waqtigaas u dalxamd Halima aan ka dhaxkaray maloodan kala dhaxjir weyn ba tahay marka Allah ma qaranimada markay noqoto nafteedan u bixinaya maalkeygan u bixinaya doorana waan ugu bixiyay kolkataasi maxaabade haddu qaran ku jir waayo maxaab kale ee maxaab qoraday marka maxaab ku soo haray hadii Soomaaliland ba jir weydo Soomaaliya noqoto maxaab ku soo haray marka horumarkeed gaari xurriyadeed gaari gobnimadeed haysan doonta dignity baad yeelan doonta caalamkeed la macaamilo doonta wax soo xoro maxaa ka dowla macaamilan doonta marka ma Soomaaliya wax walba la isoo marino ee beelinayo maxaa qoraday ko balfaahi soo toore development ma jiray marka caafimaad la aanbaad u dhiman wax barasho la aanbaad u dhiman maxaa qoraday wad la aanbaad u dhiman marka wax kale ma jirayo qaranku wax weeyaan qaran ma yahay Soomaaliland qaran ma tahay mise waa gobol waliba tan imika ku jirna ay ka sii daran wax weyn midna ma tihid ilma bila aaba abaato bila aftirsiina taykoo kaalmaha soo washaa akhirka sidoo aabi u doonay qofka bini'aadamiga psychologically khalkhalka ugu weyn ku dhici kara wax weyn markuuna garanaynin waxa ku dhahday cid ku abtirsanaya Soomaaha way washaan qaar way stoon doonaan kolba ka arkaan ba maraha kana abahay bay dhahdaan kolba maxa kolka wax weyn identity hadan lahayn de wax weyn waa ifna ma jirtid akhirna ma jirtid kolka taasi iyadu waa biya kama dhibcaan laakiin tan madaxtooyada de waxa weeyaan maxaa la ilaahda wali anigu cid aan iska dhaxarkayo cidan ka sii fogaado mooyaano cidda ka fogaado xisbiga mucaaradka wadan uma eka labadaba marka dankan deemootana waa jar marka dankan kala deemootana waa jar kanina ciidan kale leeyahay maanta xukuumadda Muuse soo day waxay ahaayeen ragii soo daayay waqtigaas ee SSC khaatumo oo waxa weeye isku qofolan oo ciidamadeedii xag la toosiyay wixii oo dhan wadataa constitution intay u fureen waxa weeye bayrool u qoreen ciidamadoodii go'aanka qodobada waxa ka mid ah inaan lagu dhafi karin ciidamada Soomaaliland ciidamadii waqtigaas ay si qaatubo wixii loo jiray ku soo daayeen waqtigaasi jirtay ogolaade maanta halkan waxa la soo fursanayaa inuu haayo beer jaajir faa ka mid ah saraakiishii loo casilay dartood waqtigaas maadaama ay gudida daabkeed hayay nimanka maanta banaanka jooga maxamed xaashi wuxuu qoranayaa imika gacalow waanu ka haynaa marka hadaba waxaan ku sheegayaa waan kugu soo gabagabeynayaa hadal xukuumadda waqtigan joogtaa gorgortan kamay gelin heshiiskii nooca ahaa ee nimanka lagu jeediyay waxa weeye miisaaniyadii loo qoray 0.1 maxay ahayd 1.5 ka milyan ahayd ee sanad walba halkaan ku baxaysa iyo baadi cadeeyda qaranka laga qaaday waliba loogu balan qaaday in constitution weyn markay ugu joogeen xukuumadda markay timiday waxay tiri constitution aanu furanaa ma jirto Soomaaliland
وحال الجوين يو على سودر يا مشرتو ولا سمي قلب عالمية جنيف كونفرشن كتيرة أي أوله يلا بعتكي شونا لغو سمي حد كي جنا والله يقانا إنشي بو يلا مركب واحد كوسو كوبي يا كي جمرالو الحكومة دريمان ديت عصب بسواق على ناس خدي هاي صوب بحضو مدحوينا خد بدي سيود بيسوا حكم من هيد عد الله علي عد دون سان عركتي وجو عضية ولا جبيني بان مجال كل مياه هين ولا مال خلال مجال كل مياه هاي هدي أنا ثلاث دلك كوسو نقولنا دريمان تود با مدحوان هو سيسي ما كينو عضية كيان نو عضية با سيسي ما بنو حقوقه من دون إن شاء الله هذا ما سنتي سوري ولا ما تأخذنا جبيني عصمة قبل كجبيني مجال الجبيني ayeen ka hadlayna malolo magaca saxmaha gabiile haa magaca waa gabiile weeyaan ma tii waas laakiin waa gabiile gabiile waa magaca sharaf leh soo dhawaada markaa ino share gareeyo barnaamijka kulay dhaw isbedel doonki barinto loo xukay laacaya magaalada gabiile markaa kulay dadna waxa la leeyahay madaxay xisbu ku biirayaan xisbi qaar madaxa ku biiraya markaa barin maxaa ku filayna iyo wadanaha laga dhigi doono magaalada Gabiilay ee madaxa official oo hore oo xisbigan kulmiye ka bidii aan jiray ee inta loo xornay meesha soo meesha xisbiga dawladdu uu aad ugu badan yahay de ama strong holder weeyaan afka ah lagu raado aadashu de in ku badiyo boqolkiiba 80 ay dadku filayaan laakiin waxa uu maleeynaa gobolkii ee ohayada Somaliland hadda ma la ohayn waa laga bedelay state kaas ee Michigan banana Michigan Somaliland Gabiilay ina yahay mu'arasa shift noqonayso wala leeyahay markaas wada wada aynu siino geel jire geel jire sano assalamu alaykum war wayr saxan geel jire iyo kaada waan saxanayaa asro geel jire qorre raalaha geel jire qorre geel jire oradiyad baan salaamayaan iyo ee kulay ee lawda muuto ee mesh ku qoran ka koobad hadan ku horeeyay wadan iyo gabli way isleeyeen waxaan ba kamid tahay goobaha ama magaalooyinka lagu tartami doono bay gabli kamid tahay oo xisbiga garumaha xisbiga garumaha anaa kula hadlay ee kabiile baan joogaa taayidan iyo waxba la idu dooran maayo la kaalay barnaamijka dadka reer Soomaaliland idu quraan waana maasintii warbax dadii tigashiyo dukoro don gabiile baa waxa la isbedel doonki waa aad ugu batay reer gabiile state tanku baa waxay xaga gabiile wadu leexdeen maxaa ka jira xaga wadani maxaa arda kale walaa horta hadda aanu gabiile mid dhashay kuwaan waa asfal reer gabiile baa in hadii doonayaan inay bedelaan in hadii dayaan in hadda waxay doonayaan xaq way u leeyihiin way sameyn doonaan cidii doontaan way tigaysaa way ka hor meesha dadku dhan baa u furanta ee walbiru yani dad Soomaaliland dhexdeedii weeyaan wax saa u sii micnada ma aha dadkaasi waxay jecel yihiin inay sameeyaan oo cid doonayaan hadda wataan hadda haafaad noqonayaan iyo hadda meel wada noqonayaan waxay doonayaan iyaga u taala aayahooda ha eeg waxba badan aanu si qaabana aanu yara hadlayna wax badan ma tala soo abtirsi la isku door doortay hebel baa hebel ah hebel baa hebel wax saa micna badan ma sameeynaasho laakiin business soo business soo aan ila la socontay kala warmaayo meel jirta garmaayo wada kala Mareykanka waxa jira gobollo aan la campaign gareen ba oo gobollada qaarna ay leeyihiin xisbi ay qaarayeen xisbi gabiilo kale duu strong holder xisbiga muhaafiska kulmiye waa reality ga jira waqti ama qabiil ku sheeg ama ku sheeg green away de Soomaali taas reality soo ha laakiin markii hore ah bishii 2017 laakiin kibi 2019 muxuu ahaay 2018 iyo kale way dadan oo computer oo inay soo laqeen adduun oo halkan fadhiya oo waxa weeyaan tareeya dawladnimo aan jir oo meel alleyaal meel iyo meel alleyaal meel ay ka soo baadashay marka ee dawad ska arkaysaa in qof markuu wareero waxaan arkay TikToker ka ahaay gaashaandiga oo ahaa oo jooga meel la yiraahdo shibirigii dhawey dagaalku ka dhacay Armenia la dagaalamay magaceedii halkaas uu joogay wasiirka difaaca halkaas uu MOU kale la soo galay marka marmarka qaar kood waxa soo oranaysaa iyo waa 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 riwaayad dadan la jilay ee waxa weeyaan halkan la isku maaweelinayo ee 90kaba lagu soo celcelinayo waxa weeyaan mar Turkigaana difaacaya Turkigi baa ka noqon mar Masar baa la difaacaysa Masar baa ka noqon mar Egypt baa la difaacaysa Egypt baa ka noqon mar Eritrea la difaacaysa Britolana wax kale aad maqli doontaa marka malolo halka Soomaaliya waxba idiga ma xigan kaliya ta waxa haboon in horta wada hadaladan iyo riwaayadan ay ka sheenayaan labadan xisbiyada udu ee wadani
in meesha la inaga soo arko in meesha la yidir la inaga sameeyo la inaga xiyo waxa weeyaan askarta ugu faraha badan ee Soomaaliland la digo Soomaaliland iyo Soomaaliya meesha di kale ee dadkaas miil soo galaya si yaray waxa weeyaan 2012 dibaato weyn bay meeshaasi marka waxan qaba anigu in meesha albaabada uu soo laabo waa ka bax ammalolo maanta dhan baa suugay ah waxaan siinayna soo dhawaada deeno share gareya aan oo dadan badan garciya idaacadu bariyahan baa waday ka baxsanayd oo idaacada laftii uu campaign bay dhay magaran saayo hawlo ku jirtay campaign la gareeyay Soomaaliland iyo difaaca qaranka ku jirtay idaacadu kuma jirto xisbi iyo baatay qof badan buu ka goosanaya wadani kulmiyana uu ka goosanaya jiid hore uu aadna waa loo yara suburgreey fasax xul waraabe oo xisbiga uu xuday marka sara deynta kula han jiray waanu garanayna marka anyway markaasi yar analyze gareeyo doorashada iyo urradii iyo xisaabtiina way dhacayaan oo ka iyo wadani halka mido waxa kale in ilaa iyo horseed oo iguna midowba jira go'dhinana urradii doorashada ay tahay marka hada yar aan askareeso soo loo kala helayo 150,000 inuu kulmiye kaga guuleysanayeen xisbiga ugu soo dhawee wadani dee ayaan arkaya balid kunayn ku socda taariikh caawreyno kala qora wixii kale aan la isay dadkeena kale halka joogaarada balid kunay ku socdo waa salaam ayso waa fikirkayga iyo sidaan u arkay gobolada iyo ay u kala leeyihiin ama deegaamada xisbiyadu waa intaa wana salaam war maal meel saaxiib ma soo socdaa be salaam aleekum xabar baan doonayaa inaan iyaga ka dhaadaa dadka saaga saxada raan ku salaamay walaal maqlay saxada walaal maqlaya digeen waligeen baa maxaa meeshaas best trash ama best location baa ku naanay laakiin saameyn badan markii aviation ka maxaa transportation as maxaa rabta u socday saameyn badan dadku meey adduunida inuu maarkay laakiin imika meel kasta qadarkay shaashada caalamka inuu saameyn xoog leh istiikale aan ku yeelana taasa waxa ka MOU taasa waxa ka wadamada carabtu ku maxaa ay soo hoobanayaan een nimankan iyo Ethiopian ku waa niman aad iyo aad dadka maxaa ay CID doon sirdoonkoodu aad u shaqeeyo laba gaari oo hubi kid maxaa dadan after one day marka baa kasoo degay maxaa ay marka baa kasoo degay muqdisho I think mala laba bilood han gaari ilmo badan oo kasoo tabartay Ethiopia gudaha yani target key waxa weeyaan ay u difaacan lahayd amnigeeda iyo amniga gobolka iyo saameynta ay ku leedahay and MOU been sahay wadaa aan still we are waiting maxaa ay kasabax laakiin waxaan eegayna wasaaradda arrimaha iyo labadan saddexan waliba khaasatan de Faisal anigu khaasatan waan taageeraa shakhsiyan baan taageeraa because wuxuu waxyaabaha maartay de arrimaha dibadda iyo qaabka uu jawaabay iyo difaaca qaranka horantii intaasan ku taageeraa laakiin haddana uu imaado labada xisbiya wadan kulmiye and on the basis of arrimaha gudaha iyo maxaa difaaca qaranka waxyaabaha maxaa loo imaado niyo ilaahay baa taaran tuchan anigu waxa soo qaataa musharaxiinta soo qaata labada musharax ayaan soo qaata labada musharax inna min tawreena inaan ilaawin inta horan dhameynaya kadibna waxa kaga jawaabaya su'aasha inta aad jisiray waxa aad u urahay wanaagsan soo maayay simple inta safi aad soo hayleexin waxaan doonayaa inaan su'aashii horta dhameysto hadoodeed marka aad tan su'aashaada ka jawaabo ku soo qaato niyo aad baad niyo u dhibantay niyo dadka wad leexisa waxaad jacaysay inaad ka kala turto inta yare gras laakiin anigu nin la leexin karamay waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland 2010kii ilaa 2015 buuxay maxamed abdullahi umar oo wasiirka ahaa Soomaaliland aday noqoto horta mid baan doonayaa inaan qodob kaala hadlay waxa weeye wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya 2012kii London ka bilaabmay ma ahayn Soomaaliland oo kaliya wax waxa weeye ku koobnaaye xaq waxa loo lahaa oo ay beesh caalamku markaa ku pressure gareeyay Soomaaliland si ayaduna danaheeda kaga xidhan Soomaaliya Soomaaliya dawladdi kama jirin markaa TF dawladdi ku meel gaarka ah ee Soomaaliya bay ahayd waxay ahayd dawladan garanaysa meel ay ka shaqeynaysaa aanay jirin marka beesha caalamku waqti bay ku bixinaysay dadaal Soomaaliland iyo Soomaaliya inay si dabadgelyo ah oo wanaaga oo wada hadal ku dhameeyaan oo ay waxa ka dhaxeeya ay runtii ku wada dhameystaan marka maxay dhameeyaan ka dhaxeeyaan maxay dhameeyaan ka dhaxeeyaan war ee wax badan ba Soomaaliland iyo Soomaaliya ilaa waxa weeye waxa weeye dawladda ay wixii 1960-gii la kala qortay oo jira oo la yaqaano oo sharci ah marka lagu noqono loo qodobkan iyo qodobka meel kala baxayna mise waxa lagu kala baxay qiyaasada ikaad horta niyo su'aasha chaashayna dadka sameeyso aan dhameeyo waxa weeye xaq baa loo lahaa horta waan beesha caalamku iyo umadii dhexdhexaadinaysan xaq baa loo lahaa in wada hadalada la furo laakiin time iyo deadline baa lahayd 10 sanadood baa lagu xadiday Soomaaliya hadii dawladdu ka dhalan weydo 10 sanadood within 10 years gudaheed oo ka bilaabanta 2012 ilaa 2022 Soomaaliland
عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ام شر حسب ومعارض كوطن لاغير مدحولين نقدر انت واحد لو محو قال لوين ليو هرت كل ايج حسبيدان اينو اركينا وا كلا كبريتن كو كلا هاد اركتو سياسته او ترامب كقبو ايميجريشن يو سياسته اي كمال هيرس كقبو ايميجريشن مدنا مد و خا امسان يحي واخ كستو او دلك ديبديس قف كستو دلك ديبديس هي ماطا ان لولا دقمو نعانت سي عدو تنيمله een waxa weeyaan oo u dacaydinayaa oo caay ayo waxa weeyaan wuxuu leeyahay dadkan taawa baala bisad ayay waanu kala hadal mareeyeen dhawaad garbaal uga qaaday Soomaali Cabdi Rahmaan wuxuu baa hadalay mowjida ma siyaasadu ma ku sheegay xisbiyada siyaasadda MOU ben leftiisa qaabkan ay dawladdu u gashay inuu isagu qaab duqab ka duwan uga hadlo oo uu arko waa laga yaabaa laakiin ilaa hadda isaga ma adduunka sayd inta shay ku bacay tahay marka deegtid adduunka maanta Soomaaliland iruusha ku hayo oo Soomaaliland maanta laga wada hadlaayo aan Carabiga Cajaba aan musharrihi laga yaabo madaxweynaha noqdo uu ka hadlaynin arinta uu kama qortay maqaal ay ku tarjumaysaa macnaheedu maxay tahay qiyaastaa aniga waxay turjumaysaa waxay turjumaysaa malaalo deyn hor ya amaa MOU ga miyaa la tusay Cabdi Rahmaan Cirroow waxa lagu yiri MOU waa kan billay ku qoratay ba Soomaaliland Ethiopia lagu taraya haduu taageero caawayda hadaba kama soo qaad ba weeyahay waayo waan taageersanahay ay arintaasina ku qoran tahay oo hadhow soolal cid oo gibe ma jirtay intii madaxweynuhu noo sheegay in baa ku qoran inta isagu ma oranin waan diidanahay waan oo kalahay labada midna ma oo sababtana daanu waxaanu aanaynaa uu labada xisb siyaasad maaha ee kana qab salaam ayaa dhalimay iyo qodax ay go horeeyay iyo dhamaan intii halka hadashay salaam ayaa waliyo malolo wax badan ma oranayo laakiin mid la ilaaway baan sabiilay goorki gabiilay isbadal doon maxad kale war horta waxa waxa kama jiraanay wax wey Soomaaliland bembal soo sheekeyayo isbedel doon iyo waxan jirno joogba laga sheekeynaya dadkani ni horta siyaasiyiinta dhalinyarta waxan horta adigu soo jeedinaya dhalinyarta su'aalaha ka yare su'aalahan waxa loogu talagalay inaad siyaasiyiintan maaragtay ay taageersan yihiin la weydiyo oo maaragtay ay ka jawaabaan dhalinyartu way taageersan yihiin laakiin su'aalahan dawa waa in saaydaan oo salaysan baad iyo jeesa dadku farabaas waxa weey niyo horta uu bilaabay waxaan maanta arkay maxamed iligoo bilaabay barnaamij oo siyaasiinta ku wareysay laftarkiisu jimcaha baritoole waxa ugu horeynayaa rajo ninka Cabdileerajo waxa weey waa diyaar ma ahanin baqanaya isaga ugu horeeyaba marka horta waxa leeyahay siyaasiinta balwaan isku diina inshaalla inta aan u yeerno maleen ma yeenay marayaane wani mid aan soo qabsaday waxa weey doorashada horta wadan iyo gabadha kolay wadan waxa la soo dhawayn doonaa caadi ahayd ee meelaha kale waxaan anigu garan waayay waxyaalaha meelaha qaar loo suugsi kara la suugeyo meel kamid meelaha soo taala sasun baa la soo dhawaynaya shacabkiisu baa da siyaasigana insha Allah laakiin dii wada ku soo noqdo qodobka ay ka sheekeynay doorashada madaxtinimada dadku sanadkan horta doorashada waxaan aaminsanahay sanadkan dhacaysa waxa weey mid ka duwan doorashooyinkii sanadkii ay dhacay sababtuna waxa weey waa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ku sugan tahay dadku taasi isku way aad beesiga maaragtay jeedinayaan xaqiiqatan sababta meeshaas waxa ka qarxayna ay maaragtay waxaanu ka gaashaabanayno waxaanu ka gaashaabanno oo ay xoojino fojignaanteena amniga gudaha iyo dibadda iyo xuduudaha iyo xeebaha intaba ay xoojino ayinba inaga ino dana xeelahan maynarka ah aynu iskuulan xamaraysanay oo la siyaasada ku saabsan inaan kor loo qaadin ba aad iyo aad u fiican oo kulli doorashada waa dhici doonta cidii Ilaahay ku guuleeyaan ku guuleysan doonta Ilaahay u qoray shacabiguna si nabadgelyo ku codayaan oo bila xanafa oo bila turxaana oo ayinba aad iyo aad u fiican aanu intaas ku soo koobnaa aad u wadi salaamaya assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xasan ay war magalo warto aan ku salaamanno qoladan kulimay markaa hadasho aan la yaaba horta magalo su'aal baan ku weydiinayaa ninka ku caayay ninka nafta ku dhaafiyay kee la qaatay wallahi niyo su'aal mihiiba su'aashaas nafta ku dhaafiyay caay ninka inta ninka ku caayay xasan ku caayay imika iyo geeljiraaso baas kugu furay nafta ku dhaafta kee la qaatay horta niyo caayda la qaatan filay waayo daayada nolosha laakiin nafta dhawnaa su'aashay ku saaxay qoladan kulmiyay xisbigood iyo madaxweynahood iyo dowladood ciidan dambe nafta dhaafiyeeno markaasun bay oranayaan in raayo xisbiga wadaniba ciidan caay
وبرضه عايزه هضم بيسان نفتو اللي ماضي نفتي بعيد عن ضعفين مسار دنتي مسار الحياة مسار محوصة مسار سلع كل دنتي مسار دم بيجن عايز الدم بيجن أكوين دي نفراف كا كل مين أنا كمسؤولة بالحوين هذا مصبيحي شان ندي هذا يعني وسير هذا هذا اللي جاها اللي وطني تيدي للشو أب ياكل حماينا يا أرين كان واحد وطن كأنفعه ورموس يا وطن كأكسر رأي وحنو لنا يا وطني موس يا وطن كأكسر رأي شركة وأنا كسر قيب جلان وقراني سا شركة وأنا كسر قيب جلان إما يودو وواحد وطن كأرتم فائدة وآه ما أهم موسى ما عرفت كفا إيدي موسى دو كفا إيدو وطن كأرتم فائدة ما قرأت مركاو حاويان ملالو عندها عيد نقاش ومعين سموك سكرين ذاتك سومالي لو أقولش أجنبي وطن حسبي وطني وأنا إسبدل كأيسيا جيان إياكوا وقبل عظمة إياكوا وأنو قبل عظمة مركها هذا روحه ويدتك وحو أجيها وأنو أجنها وحياه بدن بأنو أجنها وهذا نصاب بتاعنه لبده حسبي بالله ركرو ما سياج كلام درا روحه ويان حسبي قعد وأنا ما نديت كودي إياه ما نفست هذا أي كانان أنا كده حق هذا لبده حسبي أنا قعد ما نتاجر سنة هاي وأنا كده حق هذا لبده حسبي ما تقول تاجر هذا الله ينبه ما نفست هذا ما تقول تاجر واي كان يا حب الامه كان بينك كان بينك وحب الامه انا يا حين وانا اكتوبر 12 كان يدوب بالامه اكتوبر 12 كان يدوب بالامه marka weena maqlaan waxaan u sheegnaa ween maqlaan anigu waan la hadlayaa muxuu aha faisal cali waraabe gudoomiyaha laakiin laakiin waxaan dhahay inaad taageerto waxaan dhahay inaad barsoocoodaad hayn iyo waxa qabaraya waad ka taageersan miya waxaan ku taageertaa maya maya saddexdoodaba debate waa inay galaan waxa weeyaan malalo saddexdoodba waxaan leenahay debate ha galaan saddexda madaxweynaha ku xigeena debate ha galaan dadka Soomaaliland ba vote ka bixin doono vote ka dadka Soomaaliland ba bixin doono election ka markuu dhacana cid walba ba fair and square waa inay aqbalaan waa in wadanka laga joojiya xagaldaamada lagu hayo cadawga halkan uu soo fadhiya waxa weeyaan waxaad aragtaa Egypt waxa soo hubay tijisay waa in aan lagu sameeyin understatement BM ka duu xisb qaran oo in Soomaaliland marka ilaad xisb ofnaad daba istaagto ofna de xisb malaha laakiin taa xisb ku jira waxaad goor u reegay xisbiga badru istaagtid marka hadduu khabaro hadduu khabaro jamhuuriyad yar oo reernimo la yahay oo jamhuuriyad ku dhex jirta difaaca laakiin anuu waxa ku jiraa anuu runtii ka sheegaa qofkii ku diiday iyo qofkii jacaylaysay oo tala arkeyna baa subsuur soo dhigtay khaliifo ان اك لما كان وارقوم عشان هولو بلان شيرتي ان خلاد بدل مشكلته ودك دواتو كي ولا حضرتها ولي ايش بنموش يمر وقف حضرتها ولي تي وي تبو صاريان وطننا و كل يا وان حوجينيا وان تيينيا وغاره دحنجينيا ديمقراطيه لبدا في هلكا وكسمي سو ها وكسمي ابسولوتلي وكسمي متعويين هذه انا سياسه بدلين دي اك هذه انا سياسه دوخ بك بدلين أنا waxa loo noqonayaa labadooda midna yala doora labadooda midna yala doona labadooda weeyba xataa urnimada ayaan ku soo bixin labadooda wadanka weyn ay dhaafaan hadii aangli iyo maskax lagu shaqeynayo iyo markii lagu shaqeynay laba ruux isna waxa saara waxa ay waraamaha hadal sibir nima kan la dhaafay nimeyo ma kan aqrayn khaliifo markaa dimiga dib u eegtid wada hadalada anuu labada kun iyo 12 dadkii aad ugu soo jiraan ee laakiin dadku aad u taageersan dad tani aan waxa la noo sheegay in arrimahan aqoonsiga bartan uu galay and option was short current halka laga dhameyn karo in wada hadal aan deesay dadku sheegay bariga uu yahay adeer uu galay inay wax ka badal khaldayni hadda min mur Soomaaliya gudmo taas waxa tahay madaxweynaha Soomaaliland wuxuu leeyahay oo hadalkiisu cad uu leeyahay waxba khaldamay aan hawlo farsamo iyo waxba ugu yimi aan buurti iyo waxba yimi Soomaaliland kala qaybsan amniga faraq bixi gaaray ama adduunki ba mushkiladiga timi arinta kasoo kordhay laascaanood state development ciidamada halka ku hayay mushkilad ka dhacday waa arin dagaal aan ku xalinayo weeshii la tagtaba xisbigan kale mucaarad ka wadan Cabdiraxmaan hata maal ciidamada mu tagin oo soo salaabin iska dhaaf waxa kale aan wax la yiraado aan qorshar wax weyn nabad weeyaan haddii tahay nabad saadu keyris wax ugu leeyahay markan madaxweynaha noqday weydii ay kula tabaqadeen niyo horta laascaanood maanta arinkeedu aan waxa weeyaan Soomaaliya maanta gacanta ku leeyahay laascaanood iyo deegaankaas wallahi ma dhana qonaysa horta laascaanood anuu waxaan aaminsan shakhsiyan in maratay arinkeeda sida maanta lagu dayay sababtoo ah wali madaxweynaha Soomaaliland kama dhicin siyaasad ah wali geed hadda kama dhicin siyaasad ah in xadka Soomaaliland bariga la gaaro wali kama dhicin
ama xiliga sinayaato ama xiliga galaato marka ilaa maanta laga heliyo madaxtooyada Soomaaliya daacad ka noqoto system Soomaaliya ku dhisan daacad qadni xubada bariga gaaro maanta ay soo sugno laakiin maanta laas aanad baan ku duulay laas aanad maxaa ku joogi laas aanad maxaa adu musubix maanta ilaa Mas'uud baan galiyay Muhammad wuxuu ku joogiyay sidoo ugu joogi marka waxaan arkaa inuu khiyaali baa arkaa maanta nin kale waxa weeyaan dalban difaaciyaayo iyo laas aanad dagaal ku qabsanaya anuu khiyaali baa arkaa kooxda ka dhaanta kooxda kale waxa weeyaan la wada hadba ugu galiyay ee runtii aanu aaminsanahay inay magaranaysay ay xalkina at least maxabiista ilaa waxa weeyaan taa dhulkeenii lagu soo ceshinay kooda loo celinay oo ku socday maalo calaamada su'aal weyn ba saara sida aynu uga gudubno cadawgeen ayaa aad inoogu maqan oo aad inoo yeegaya runtii dad wanaagsan oo Soomaaliyan hadda Soomaali jecel wanaageedii horumarkeedii ma jirtee laakiin nacabkii baa badan aad bay ugu rajo weyn yihiin oo ay u raadinayaan inaan maaragtay halka isku iska ay noogaa ku yarafano laakiin waynu kaga bixi doonaa sidaynu doonayno waxaan leeyahay baritoore gibirey iyo gobolada kale Soomaaliland dhamaan wafdiyada ama ururaha wataan ama xisbiyaha wataan ama xukuumadaha socota aad iyo codku waa meel laakiin gobolnimada iyo soo dhaweyntu de kulli waa wixii lagu yaqaanay waa la isii soo dhaweyn doona hawlahaasina way soconayaan ka maloolow daanagu aad iyo aad baa runtii wax noo baxaysa heestii ahayd hilaaca cirka ku hooray taas ay lamaanta noo baxaysa hadaan u nahay tiim rajo aad iyo aad baa ku salaamaya guuliyo gobolniba insha Allah intaas ku soo dhawaado rajo isma loo sameey rajo waxa maraysa heestii saddexaad bay maraysa tiya faadna ana soo wada insha Allah heestii rajada shacabka waa badan yihiin siyaabo kala duwan bay u dhacaysa waa waraa luqaa kugu soo diraya waa heesaha aad u far badan weeye waa ilaa 3 ilaa 4 la xamadoodu kala duwan yihiin aad u macaan wallahi billah dhiga ku dhaqaaqaya horumarka ka sheekeynaya haa absolutely ma doon baa wadaa aad iyo aad waa ku salaamayaa haa maxamed aad baan ku salaamayaa iyo dhamaan space kaba oo ku jiri jiray soo boobay soo xogtamay soo may taasima internalkaagi wixii arrimihii gudaha uun baad ka qaaday laakiin Soomaaliland aqoon sheegida looga raadinaya ma taalo Soomaaliland online thing ay u baahan tahay waxa weeyaan aruma garan waxa uu sameeyay waa inagayno hadii caalamka la isla tagayo la isu dhagan yahay waraaqaha la soo saaraya weebayno taasi muhiim tahay inay dadku shuuqtiyaan Soomaali Italiyaaniga halkii aadan xabtiile maxay baa la yiraahdaa isagoo waraaqo saxiixay maxay meel wax ku dhahay Italiyaaniga xurriyadoodii ay ka qad meel baad jiraa intaa aad isku tuuraya magacyada dambeymiga inoo keenay xuqtada qabtaanee Soomaalidiina wax la cunay adiga maxaa waa waalanti gool waxaasi waxba kama these people way in aad daan wixii niba lagu shaqeeyay tan ugu dilaya waa ka laakiin wariyaran ma fahmin khaliifa inuu sheegay tuuraa hadaan qaldanayaa taas asanayba aniga aragtay saas tahay and why Soomaaliya baa ay todobada inta waraaqaha xareysanayeen UN ay geeyeen ay uga dhigeen muxuu ahaay isaga COVID-19 shaka badii labada mid ay uga tuureen ay u qeyshadeen hawiye iyo daalo dadkii meesha jooga baasho wuxuu ciyaaru sheeg waayo waxa soo dhana dhacay ma garanayo amana baasay qadar uu kaad khaliifa su'aashan ku jawaabiyo wuxuu xubmiin weeyaa waxaan ku marayaan saxaalin dibey gabi wadareba marka wala soo dhaweeyay intaasan kaga baxaya Soomaaliya Egypt iyo maalduubay baa waxaan halkii u qoray ambassador qeybe ayaa nuqul yar ku jiray waxa kamid ahaa markii dagaalkii 77kii lagu jiray hub ay u keenay markaas nasaarid iyo magac yar lahayo meesay dawladdi Anwar Sadat ayuu markaa ambassador Cawil ka cabanayo wuxuu la qoriyo ciidanka badankiis waxa jirtay masaarad ugu deeqday oo uslaayo bir ka sameysanayo markaa 10 xabbe laga ridayba dhamac noqonay dhamac waanu askarigu ay kareen culaysna lahayo aan la carari karin boqor asay la sidan kareen oo la socon kareen meeshii loo baahay dagaalka laga gelin kareen dhamaadkii dhawayd waxaan arkaynay hub badankiisu propaganda iskaga badnaa oo inuu xuutiyiinta ka soo galay iyo inuu masar ka soo galay galay aan la garanay laakiin isagu daa waxa weeye 1903kii iyo 4kii ka yimiday oo maqsadan iyo rasaas iyo magaraansa qoryadaalada u badan laakiin maxay ahay xisadda gobolka weyn arkanaayo marna weyn waxaan arkay maloolo leh dadku update ma aha oo waxan socday iyo marxaladda lama soo maloolo kulli waa raayigaaga laakiin aan waxa la aaminsanahay marxaladii isbahaysiga ee jabirti ee kasoo bilaabmatay waladii farmaajo ee Abiy Ahmed iyo siyaasa fawarkii wixii ka dambeeyay dadku update bay ahaayeen haday noqoto istiyaarintii iyo tababaristii ciidamadii miyaad dhulkii ka maqnaa adimi ka gashay markaa wuxuu ugu jawaabay afweyne
ونيه هو أنا قد أورك جامعة أفريقيا معنا مركا واحد سوق حريا إن أنا يد مقرس عارين كنت قال كسب السمن أنا مبدئيا كاهين وحلي أيتوب يكشر عصنا يدور الجري كري أو أي شرتي مركا هذا جوا جديد إنه حلي قانا دكار كاكل حلي قانا نينكي عارين كان عاونا يه السودان إن أنا عارين كان مصر ده بدك الريع زيه مقرس أمريكا كي بلايد عين لجوج شبينيو لكن استقبوا وحكوتها غير سنة سيا هذا الكيك هرم كروكش إن أيضا كريماش كوسو بابان أو ده وحيلا بدنو قعدين كراشرته نمان ده دجال كوسو دجال ميول الله أيو هذا وحيلا بدنو ده دجال كمرك سرت مرك جلك لقص عرق لجو فهمك هذي عن تاريخ الديب لوجون نقطنا وحمان تتعاجن إنت بدن لما سيف مرك تاريخ ده مرك الديب لوجون نقطة وحيلا بدنو دجال كاسب السمن أيو أفريق تضباطن أيو وهذا دجال ده بدن أي مقرنسا بلا إيم كه ودجالات قار وبلا أوجدو وأيو arinka Soomaalida maqan ee ma garanaysaa arinka Soomaalida maqan ee xilliga ay dawladdi fashiiska ahayd ay deedeysay yarasu adomaasantay dio ino share gareya in ugu share gareya madaxda xisbiyada iyo dadka iyo dawladda cid ka socota Cabdirsaaq umar oo manjo Cabdirsaaqna ayaamahan aan u naga yara gaabsaday dadka dawladda ka socda waxaan u maleynayaa inay isxubaan oo kala bridge-yada ay hawlaha ay wadaan waxa maralo waa soo noqday hay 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 ha waa professor macallin quraan oo ah biyo demna badiyey waan xoga laakiin message baan halkan ka dirayaa ah abdi fataahna waan salaamaya macallin doodir ha kaga baxay doodo waa iska mashaallaysantay ha iyo horta maamulka gabiley baan la hadlay oo dalyaradii ee isbitaalka doonka ay doonayaan inay buriyaan halka halkan bay ku hoostay kulli ku jiraan oo shaahay ku wada cabayaan wada xisbiyadu way noo sameeyeen halka dadka ma caburin kartaan madaxweyne Muuse Biixi meel kastaba ilaa bari ilaa galbeed waa loo taagnaa bolshevikka Georgia waxa weeyaan waa in loo soo baxa xitaa cidii aan taageero u hayn musharaxa oo in si ballaaran oo sharafi ku jirto loo soo dhaweeyaa runtii Maxamed Cabdiraxiir maxay musharaxiinta ay noo dhex waxa weeyaan ma aha golayaashiina iyo waxay noo kala duwan iyo xildhibaanada baarlamaanka laakiin waxa weeyaan musharaxiintu way noo siman yihiin waxa weeyaan codkana si isku mid ah wani walba deeqadeen adiga ku ajabiya taasi waa taa وكان يقول مسؤولات بيير كرسار الله يهينو لا لكن مع الأربعين إن هسهم يجبوتي يسردون كجبوتي يهسهولا يبدأ إنه بيع ما هذا سؤال خير ما ليس وحنا حقيقة خاطئين يقول الجبوتي هذا إنه هاي وانا شقي السنة نا ها الحوين وبدأ هو جزء كل كهوا نودي نيجي حسن قول قرتي سومالي ويسقط رسمي فهد ياسين بقول يا داي محوها وهي وحيس ويسكجن حياعين dagaalaha ka socda Soomaaliya laakiin hubka Masar ay keentay liyaan la dayarsanin waa hub aad u badan qarkood duuga aadaan laakiin hubkaasi ama qabiil gacanta uu galo sool uu imanayaa waa shanta meelada loogu talagalay la keenayo Garad Sofe oo aha kan buuhole weekend wuxuu joogay Xamar buu joogay Xasan Gurtu la joogay marka waxa weeyaan waa in laga diyaar garoobay Soomaaliland ay diyaar garowda horeyna waan u sheegay haddana waan u sheegina dawladana hal la gaarsiyo haday maqlayaan ay hoos fadhiyaan cid walba ha gaarsiiso difaaca qaranka waa number 1 in laga dhiga marka waxaan u rajaynayaa cid walba wadanka guul aan gabanimo waa kugu soo celiyo Soomaasada horena soo dhawaada demand sheet aad inoo sheer garay waxa uu siinayaa boqorka boqor soo dhaw jey su'aal ma yiri diya waa rajayo gabal kaga soo jeedaynaa Soomaadow hay anigu waxaan ka soo jeedaa Maroodi Jeex baan ka soo jeedaa laakiin anigu waxaan ku dhashay horaan u sheegay Itoobiyaan ku dhashay gobolka Liibaan magaalada Jarada agteeda war soo dhawayna waa ku soo koray tagayd baatay soo dhaw marka waxaan ahay muxuu ahaa anigu qabyaalad waan ka sirreya xadaarad ya heerka ay gaarsiisay qabyaalad waan ka sirreya baadmaaradu waxa weeyaan ci waa la soo saaraya xadaarada iyadoo loog yahay inta soo baxa bisa laga hayo wasaaradda gaashaanigu waxa ay raadadu ku soo iska daajay ay leedahay ciidanku waa lumeen ay leedahay Can you suck it?
هاي فعل أهان حطيت هاي أكشن أهان حطيت هاي محوها كامبين أهان حطيت هاي قرشة أهان حطيت هاي كالنتي معائلة إسا وهدي وكالنتي مسؤولية نما يدولة نما وقبي إذن كنا أغادة كالنتي معارض نما قبتان أغادة أغلبية أغبادنا حلدبانة دواء إذن كان أغادة حلدبانة دا قولة ياشي ديغان كمغالوين كواوين بربري عدلو سؤال تسوي دي دانا عقا شوك مركا وحوي إنا بيحوح يهوان نقانا إذن كو سيدان آد قطنق ميسان يحادلك إيا فعلك وحايكيني ساينان تطبطن إذن عوضينيني سيداد هادل كيني فعلكيني